يدعي يعني. بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هاستا لا فيتوريا سيمبر غاي هاشميل باتشوكتين. فيديوغي ان اسو كسو جوابي قطرتي حوتيين تلشيغي يلفافيني ايها عدكي قبال داربو قارايا ولقصو عي صنعاء منك بل يرادا دايري تشوكتا صنعوان كالقران يا سيفي عن فريستا مقايدة بلاج عرب لرهم ماشي فيديو قول قدو بين الدايري ودو ذهي وبريتشكي صدق هذا اي يمن صنعكو الاحمرية سنترال بانك ودوا يدايري ماشي اسكا قلان ايا انا ما يريرو ما تشيرتيرا ايا واحد سميين سكانري وحي كوصا صورين وراخير علنك سومالي لان وحي وي مادين لان يرد اسكا موريان تهجد كتاتاقن ay ku yiraahdeen xutiinta video aniga duubeena oo taleefanka uga duubeen ay ku leeyihiin Somaliland handada marka waxa weeyaan waan qoslay aad baan qoslay bilaa jacara waa laga soo wacay waxay soo wacay ninan aad saaxiibnaa oo ilmana nacnaceeyo la garanayo mowlidiintii muqdisho ah markuu videogaygii dhageysto yiri videoga anigu waa ku sugnaa meesha markii la duubay waxaana videoga duubay dalbado duubay oo iyagoo jidka iska maraayo xutiinta askarta meesha taagan tiray Soomaaliland Sacuudiga meeshuu niga soo weeraray iyo kan ee kaaliya Soomaaliland cabsiiyay hadla arka videoga waxaa soo duubay inaan majeerteena oo waa telefoonada lagu soo duubay oo video ahaana loo soo qaaday laba ciyaal oo iska qayilayo Moriantas barooyinka xutiinta dhigtaan jooga ayaa laga soo duubay marka waa qoslay laakiin waxaan ku qoslay anigu si fiican baan uga soo jooday laakiin waxaan aad iyo aad ugu qoslay oo aan fahmi weynay nimankan doofaar ma daahireen majeerteenka kaartaday cayaareen balde akhligay keeneen ilmaha yaryar bal fiiri waxaasi waxaa ugu wacan xaasidnimo meediyadana waa lagu dagaalamaa marka waxaan u sheegayaa dhalinyarada Soomaaliland meel bay joogaan yaan laga jawaabin mar dambe arrintaasi haa ku ekaato dowladda Soomaaliland ayay waxaa ka jawaabin wax jiro maaha waa wax beena waa wax ay sameeyeen dadkii beenaalayaasha la garanayay majeerteenka ah ee kuwii Yemen weli ku xirnaayay qaxootiga ahaa ee meelaha iska jojoogay meelaha ka shaqeeya ayaa videoga soo barmaash gareeyay ayaa laba xuutiyiin oo wejiga u daboolan ku hadleen wax uu Cabdilmalik Alxuuti ka hadlay ama mas-uul ahoo amiirada xuutiyiinta ka hadlay maaha videoga waxaa ka jira male videoga waa kaarta ay sameeyeen nimanka majeerteen ee ka xun Soomaaliland ee dhan walba markay iyaga kari waayeen inay Soomaaliland iska celiyaan ay tiiqaa tuma xataa ku fashilmeen ay marna xuduudka Soomaaliland soo gaari karin ayay maanta waxay doonayaan dacaayad baayaq ah inay Soomaaliland ka sheegaan oo yidhaahaan video xutiinta soo duubay Hargeysa iyo Berbere iyo Qatar ay ku jiraan hadda loo yaaba waa qosle wallahi markii la ii sheegay inama sancaw ay soo sheegeen waxay yiraahdeen may hadal fiican waa ku hadashay laakiin ogaaw inuu videoga been yahay ee xuntiinta aysan marna ka hadlin Soomaaliland oo laba ciyaal oo jidka iska taagan oo iska qayilay ilmo dhalinyaro ee Soomaalida la sheekaysto markay jidka maraan ayaa u dhiibay xaanshi laba xaansho ku sawiran yahay calanka Soomaaliland oo yiri hadalka ku hadla marka taa waa hadal beena taa waxay weeyaan cuqdadii Soomaaliland taa waxa weeyaan been abuurkii ay weligood majeerteenka abuurayeen marka waxaan oranayaa wax jiro ma leh Soomaalilandna way ka weyn tahay xuuti hadlo iyo wax hadlay Soomaaliland waxay maanta u jawaabi kartaa xataa dowladda Maraykanka waxay u jawaabi kartaa dowladaha Yurub oo dhan haddii dadkeeda la dulmo ama la soo tarxiilo Soomaaliland waa sovereignty waa dowlad jirta Soomaaliland maaha Puntland oo garowey maqaayadaheeda darin lagu fariisto marka waxa waaye laakiin waa qoslay kaarta fiican bay dejiyeen oo dumarkii majeerteen dhanna ka hadlayaan xuntiyaasha berbere burburinaya marka waxaan ii sheegayaa hadalka hadal wax ka jira maaha hadalka wuxuu ahaa beentii la oran jiray waxay ahaa April Fool kasoo qaada bisha abriil maalin been la sheegaa la jirto marka waxaa ku fiicnayd inay bisha abriil sugaan tan waa iska been wax jiro maaha wax ka jiro maleh
ma certenka wato soo duubay videoga haastala victoria sempre qaqayaasha ilaahay uu somaliland miday ilaahay uu somaliland caafimaad iyo basbas iyo barwaaqi ku jiraan ugu dar dhaqaale ugu dar horumar ugu dar dhismo horumar hadda way ka jiraan ugu dar in warshadihii in wax walba iyo somaliland noqoto the next middle east waad arki doontiin qaqaan iskama hadlo somaliland zeylac iyo berbera especially waxay noqonaysaa new harbor ay noqonaysaa oo freeport ah hadii lagu daro xiis iyo meer sacaadadiin cibaado aylankiyaa la dhisayaa annagu waxaa nahay dad ka hadlaya barnaamij horumar iyo shaqeeyo ma nihin dad ka hadlaya ka baqaya ammaankeena iyo waa nili soo weerarayaa iyo kan maxaa dhacay dheh waxa weeye ummad horumartay waay 7 iyo 20 sano qarax kama dhicin somaliland 7 iyo 20 sano somaliland nin laguma dilin 7 iyo 20 sano somaliland maalmihii doorashada dhan aan arkaynay 5tii madaxweyne ma jiro askari qori wato somaliland airborkeeda waad kasoo degaysaa isbaaro weligeed lama dhigin gobollada dhan way isku furan yihiin taxigaad soo raacdid lacagtiyaa meesha suuqa daadsan sariiflayaal ah dahabkiyaa suuqa daadsan oo lagu gadayo hilibkii maqaayadihii iyo fast class restaurants iyo 5 stars hotel marka waxaa weeye mar daba caseer dhaxeed yar laga soo subiyo waa la dilay dhoo xarwaalwaala marna ay majarteenka yidhaha xuutiyaasha soo duulayo that is good marka muxuu yidhahaa naag baa beri waxay ku tiri islaan dhul baantaa waxay ku tiri naag xamar bajiye gadanaysa iskuulka markaasa tiri waa lagu caayaa maalin walba waxa lagu lahay hiblaahi saas waa hiblaahi waa dhilo hiblaahi waa kan markaasay dhegaystay markii dambe tiri walaalo adigana maxaa lagu dhahaa animaba lay kasaya tiri naagtii waxay ugu jawaabtay lagu xanto lagu xasuustaa ka horeysa marka somaliland weligeed waa laga hadlaa waxaan odhanayaa in nala aqoonsado nala xasuustayba waxaad ku garanaysiin waa nala xantaa maalin walba marka waa dad noo shaqaynaya hastala victoria sempre qaqayaasha waxaan odhanayaa dowladda somaliland waxaan u sheegayaa dowladda cusub ee somaliland golaha wasiirada iyo wax walba yaan lagu mashquulin jeesha la dhisayaa kana la subinaya amni waan leenahay dowladaha jiiraanka dhan macal yurub dhe haddii somaliland gantaal lagu soo tuuro waa lasoo wada gurmanayaa barki waa meel istraateji oo waxaa ku xiran maraakiibta marayso ee baabulmandabka gadayso ee sweiska aadaysaa berbera marto korida weeyaan waxa weeyaan gobol xasaasi ah berbera waxa weeyaan isku xirka mulaaxada dhan marka nimankaama jeertay waa ku qoslayaa dhalinyaradii sancayga soo wacday waan u mahad celinayaa aad iyo aad wax walbana la socodsiiya markaasuu yidhi hargeysa qaasatanuu yidhi hargeysa dheh berbera dheh burca dheh boorama dheh waxaa ku nooloo yidhi shacabkii shamaaliga ahaa ee yamaniinta ahaa ee sancad deganaa ee u cararay si ay ammaan ku helaan somaliland ay tegeen muqdisho ma tegin hastala victoria sempre qaqayaash walaalaheena yeman waxaan u sheegayaa marna lagama yaabo somaliland in ay dhibta yeman ka fikirayso maxaa dhacay asalka somaliland waa carab waa gaxtaaniyiin waa niman haashimiin ah waxaana ku taallo cadan magaalada cadan waxaa ku taallo meel yaro laaban oo goolad ah waxaa la yidhaahaa qalooca ninkaan garanayn waxaa kaloo ku yaallo masjidkii sheekh isxaaq waa la wada garanayaa macalloo ku yaallaa marka annagu yamaniinta waxaa nahay dad isku lifaaqsan siiba cadaniyiinta waxaa degan community aad iyo aad u weyn oo reer somaliland ah oo cadaniyiin ah meel walba oo yaman ahna waxay taariikhdu qoreysaa in ay cadan ahayd meel ay reer waqooyiga leeyihiin dhulbaantaha warsangeliga iyo isaaq waxaan kale hawiye isdaba ordaya hadda tegaya foolxumada yaman markaan joogo waa la weydiin jirba eeshaadoole kuwaan soomaaliba maaha maxaa waa dadkaa marada jiida aawi dadka qurux badnaa somaliland dadka u dhashay isaaqa iyo dhulbaantaha iyo warsangeliga waxay macruuf ku ahaayeen waxay ahaayeen qaadiyaashii yaman ee berigii ingiriiska qudaac abu yaman markuu isqabtay waxay dhahaan khaadigana xukumaya aan ogol nahay waa ninkaa soomaaliga ah ee ka yimid hargeysa ama berbera ama ka yimid laascaanood dhulbahantaa u badan qaadiyaashooda maxkamadda sare waxaa ku jiray niman isaaq ah cumar carti khaalib halkaasuu ka yimid rag badan oo siyaasiyiin ee xornimada usoo dagaalamay cadan bay ka wada yimaadeen cadmaawiya la oran jiray xudaydi wuxuu ka yimid xudayda marka waxaan ku leenahay taariikh dheer fanaaniin soomaaliya jirto oo xildhibaano ah
هاستا لا فيتوريا سيمبر كاخايس مركا وحن نيشيجيا اني هذا كا هذا بين هيد هيد بين عبور سيدي عادة ولا هاين ماتشرتين كسميه مرة برضه خاتموها بونتلان هاستا لا فيستا واني سلام يا ملك استاجوكتين مع السلامة.